qaar kamid ah mulkiilayaasha dhirta beeyada ee gobolka Sanaag ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyay gabadh cadaan oo dhalashahan ka soo jeeda waddanka Mareykanka taasi oo lagu magacaabo Angelina Di Carlo oo lagu eedeeyay inay doonayso inay joojiso dhoofinta xabka iyo faleenka beeyada waxayna sidoo kale mulkiilayaashan iyo madaxweynaha Soomaaliland ku amaaneen magacaabida wakaaladda xabka beeyada iyo faleenka dhanka kalena waxa ay sheegeen in shirkadda Asli Maidi oo iyadu ka ganacsata beeyada ay horumar weyn gaarsiisay beeyaysatada gobolka Sanaag shir jiraayay oo saaka la qabtay oo rag magaalada ka mid ah ay qabteen baan kiisii leedkiisii kala qabanay waxaan halka kan u sheegaynaa dawladda iyo shacabka Soomaaliland ee boorbagaadada iyo beenta lagu afuufayo ee lala yabeeya la salgu la guuri la raad guurinaya la goynaya inaan waxba ka jirin in wakaalad dawladdu u idmatay oo ay uga wakiil tahay shacabka iyo xukuumadda ay u dhaxayso wakaaladdu shirkadan asli maydina horumar bay gobol ku soo kordhisay $1 iyadoo abay $8 loo gaadhsiisay beeyadiina waa noo fiican tahay waxna nagaba qabto beeyarana laga sii guurin maayo halkan ku taageereynaa cid kasta oo nolosha wax ku soo kordhinaysa ganacsatada wakaaladda faleenka iyo xabkaha waxaanuna halkan ka cambaaraynaa cid kasta oo ka been abuurata ama dadkan burburinaysa oo ka soo horjeeda horumarka ummada Soomaaliland gabadh leedahay Di Carlo dalka wax ku soo kordhisaa ma soo gali karto wadanka waa qalad dawladda taa ku shaqo gabadhuna waxay soo kordhisay wax badan wixii wax soo kordhiyaba anagu waxaanu nahay diyaar maankeedana dawladda sugeysa dalkana waa imanaysa wixii ku soo kordhin jirtay oo ku soo kordhin kale kululaysa iyo wixii ka badanba shirkada Asli Maidi dad baa waxay ka sheegeen waxay ilaadeen shirkadu waxba dalka kama qabato shirkada kale ee dalka wax ka qabata weey aniga oo kamid ah dad kale beeyada sheegta ee leh aan kamid ahay dad kale beeyada waa la joojinayaa inaan waxba ka jirin oo ay tahay taasi aan waxba ka jirin cid aan joojin karin waxaanu leenahay la iska hubiyo hana la isu hubiyo hadalka yacni meesha aan ku jirin talabaad waxaanu halkan aan sheegaynaa shirkada leh Asli Maidi waxaanu leenahay waxay beeyadu ahayd markay noo timi ay halka ka soo qaaday $1 baan siisan jiray kuwa anagu dee soo gurta baan ahayn $1 sideedna way noo gaadhay waxaan ka mid ahayd ragga dhirta leh maydiga iyo maxorka beeyada sheegta waxaanu danaynaynaa cid kasta oo geedkan ka ganacsanaysa waan soo dhoweynaynaa wakaaladda ay xukuumadda u samaysatana waan soo dhoweynaynaa shirkadda Asli Maidi waan soo dhoweynaynaa ciddii aan dan u aragno anagu waliba dan u aragna Asli Maidi brosaska ay waddo anagu dan u aragna aad iyo aad baan soo dhoweynay cidda shaqada ku leh ee dawladdu ugu horeyso wakaaladduna hoos taallo ayaa ka talin karta joojinteeda iyo socodsiinteeda mid walba dawladda ka talin inta kuwaasaa ka talin kara Asli Maidi dhaqaale badan ayay keentay horumar badan bay keentay sidaa laga waramayay nimankii beeyada isticmaal jiray beeyada guran jiray ay yiraahdeen gabadha la yiraahdo sariira oo soo socota hadalkaas oo ay ka mid yihiin in shirkadu joojinayso beeyada hadalkaas waxba kaba jiraan been weeye cid kastoo beeyada u socota oo kaloo ay shirkadaas wadano waa la soo dhoweynayaa kaloo leh dhammaan cid kasta oo dalka wax ku soo kordhinaysa ganacsato ahaato mashaariic ahaato shirkad ahaato waanu soo dhoweynaynaa cid baana naga iibsata waanu u hambalyeynaynaa wakaaladda dawladda noo magacaawdana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa haddaanu dhallinyarada gobolka Sanaag nahay waxaanu taageersannahay wax allaale iyo wixii gobolkan ku soo kordhinaya maxay tahay horumar iyo waxqabad ifaya aadna waanu soo dhoweynaynaa dhammaan shirkadda Asli Maidi ka jiraan ba jiraa nina beeyadiisa lama sumaynayo nin walba beeyadiisa isaga ilaashada tacaayaduna ma fiicna dalkana dowlad baa xukuta nabadgelyadeeda iyadaa mas-uulka beeyadatana waxay u samaystay wakaalad sharciya cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo